munaasabad lagu daahfurayo isbitaal weyn oo loogu magacdaray Mukarrama oo laga furay X Hotel Lafuen ayaa maanta lagu qabtay munaasabadiisa magaalada Muqdisho sida warka uu ku faafaynayo Maxamed Ciise Maxamuud halkan waxay ahayd hotel laakiin maanta way ka duwan tahay waxaa laga furayaa isbitaal lagu magacdaray Mukarrama Hospital oo lagu talagalay in adeegyo caafimaad uu siiyo dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada uu ku yaalo isbitaalkan xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda federaalka odayaal dhaqameedyo dhaqaatiir iyo sidoo kale dhaqaatiir ajaniba ayaa maanta lagu qabtay gudaha goobtan oo ah isbitaalka Mukarrama oo ah hoteelkii hore ee Lafuen ee magaalada Muqdisho maamulaha guud ee shirkadda Mukarram Xaaji Axmed Cali Xuseen ayaa goobta waxa uu ka sheegay ahmiyadda ay u fureen isbitaalkan inay tahay in dad badan daawooyin iyo adeegyo kala duwan oo caafimaad ay ka helaan aniga waxaan ahay qofkii fikradda soo asaasay ilaahay ayaana uga mahadcelinayaa inay maanta intaano ummada ila ogaato insha allahu subxaana ilaahay ayaana mahadasis kale ininkana waa ininkaaga mahadcelinayaa hadalku wuu nasii soo doonaa waana isbarashadayna ugu horeysay aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ininkaaga mahadcelinayaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir odayaal iyo dad kale ayaa goobta ka hadlay cabdullaahi cali cilmi ereg waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir isbitaalkan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid u wanaagsan shacabka deegaanka gobolka banaadirna wax badan kusoo kordhin doona haddaan ku hormaro arrinta isbitaalka noocan oo kale ah in la keeno caasimadda ummadda soomaaliyeed waxay ugu fadhiisaa macno weyn dr cabdirsaaq aadan dukhaaq waa dhakhtar siiriyaana ujeedada halkan loo keenay waxay tahay inuu ka howlgalo cisbitaalka Mukarrama ee magaalada Muqdisho waxuu nala wadaagayaa ama uu sharaxayaa adeegyada caafimaad ee cisbitaalkan uu qaban doono قابلتهم منذ قدومي وحتى الآن على كرم الأخلاق والطيبة فأنا أتوجه بالشكر إلى كل الشعب الصومالي الشقيق على حسن الاستقبال فشكرا جميعا حلبان يوسف حيلة وحكم ذا حلبان هذا برلمان كفدرالكا إيمانت هذا الكتشي ذي مناسبة اللقوة قبتي مقالة ذا مقدشة waxa uu sheegay in cisbitaalkan ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir oo aysan lahayn dad gaar ah. Cisbitaal noocaan ah oo baaxad aan leh deegaankan wuxuu ku yaalaa dad aad u fara badan ayaa degan cisbitaalka gadaashiisa ilaa gubadley waa wada dheer waxaan rabaa inaan cisbitaalka ku biiriyo ra'yigayga oo ah cisbitaalku inuu helo qaybta haweenka oo dhalmada dadkii goobtan ka hadla waxay ka wada dhawaajiyeen waqooyiga Muqdisho isbitaalkan wuxuu ka furan yahay gobolka Banaadir madiina looga imaan karaa digfeera looga imaan karaa meel walba looga imaan karaa waa isbitaal ka furan gobolka Banaadir deegaan gaara iyo qof gaara iyo koox gaara oo ma furo kambaniguna wuu mahadsan yahay deegaankana wuu u baahnay arrimo noocan oo kale ah goobtan oo ahaan jirta hotel si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho in laga dhigo xarun caafimaad ma ahayn fikraddeeda mid sahlan sida mas-uuliyiinta cisbitaalka ay noo sheegeen Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV xarunta cisbitaalka Mukarrama Muqdisho